guddiga ganacsiga ee gobolka Tagdheer ayaa habeenimadii xalay munaasabad ay ku qabteen hotel dheer ee magaalada Burco ku gudoonsiiyay dadkii hantidoodu ku waxyeelowday dabkii qabsaday 28kii December 2014 meheradii ganacsiga ee ku yaalay magaalada Burco tirada dadkani ay lacagta gudoonsiiyeen ayaa gaaray 12 qof oo mid kastaba ay siiyeen cadadkii khasaare ahaa soo gaaray halka qaar kalena qayb ka mid ah hantidii ka qasaartay la siiyay munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay isku duwaha wasaaradda ganacsiga tamaaliyada taliyaha qaybta bilayska ganacsato culimoodiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan kuwaas oo dhamaantoodba gacmo furan ku soo dhaweeyay iskaashiga ay sameeyeen ganacsatada gobolka Togdheer ay maanta joogaan marxaladihii ugu fiicnaa iskaashatadaasi ay sameyso munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer waxaana uu yiri مثل شرع عشان لقى شو يقول مكي وكعي طبقة سو كعي عايزين يجود يرجع نعكس هذا كله كروك تكو كروك تكو نعكسها إلا ما تقوي ولا قاعدين ممكن إلا ما مكا محام برا هذاي نوع قدري إن أنا مكا أو شيء سوني ما نو بعد استوي ديني واحد نقطعي نتكلم ولا رأي هنا يا خسارة كسيو قاعدين galabtii meheradihii intay sii xidheen fiidkii dabkaas waxay saddex nin habeenimo subaxii run soo meheradihii oo degel madowa waa waxyaabo dee lagu cibro qaato waa wax aad waxa ku tusaysaa qofka bini'aadamka inaanay waxba gacanta ugu jirin guud ahaan meheradaha ay hawshaas dabkaas u sameeyey waxay noqdeen 12 meheradood lacagta guud ee ay soo qorteen waxay noqotay 64,416 dollar lacagta la siiyey ee la gudoonsiiyey waxay noqotay 73,486 guud ahaan lacagta 180 qof walba marka laga reebo 3 qof oo lacagtooda 1000 dollar ka yarayd oo loo dhameystiray intay lahaayeen 37,486 waxaa halka lagu gudoonsiiyey 100% ka mid ah weeye 3 qof marka laga reebo qof walba intii ka gubatay sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii halkaasi lagu gudoonsiiyey lacagaha ee khasaaruhu soo gaaray waxaana hadaladoodii ka mid ah mahadcelinaya walaal marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka xigta waxaan u mahadcelinayaa guddidii arkana babashay khayrul jasa waxaan leeyahay halka ka soo saarteen adduunyada maanta gurmadka ku fidisan Ilaahay idinku bedelo wax khayr leh ugu dambeynta ayaa waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay isku duwaha wasaaradda ganacsiga iyo taliyaha qaybta bilayska iyo qaar ka mid ah culimoodiinka gobolka Togdheer waxaana yiraahdeen rugta ganacsiga Soomaaliland ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha Axmed Cali Baynax ee gobolka Togdheer iyo xubnaha la shaqeeya ee hawshan ka qayb qaatay ee isu xil saaray muddadii 16 ahayd waxaan leeyahay waxay muujinaysaa isku kalsoonaan wadajir iyo inuu nin waliba ni ka dambeeyo ragga joogan booyaa aabanayay muujinaysaa aan dibaatada gaadheen iyagana de kulli qolada qasaar waa ay dhartu gaadhey Ilaahay awr khaar ku soo dhaafiyo wixii baad ka gubtay intan kulli waa tusaale u tahay sidaana lagaga harimaayo haddii dawladda tahay hadda aad ka tirsan waan ka taaganahay farkali fool ma dhaqdo wax qaran qabsan karo ayaan qof qaban kareen wax qof ku culus ba qaranka u fudud markii qaranku dacad isu noqdaan kooda waxaystay kooda baahan iskaalmaystaan ka dhibtu ku timiye ka kala iskaalmaystaan wanaagana kala ka soo baxay iyo ka sii badan si kastaba ahaatee ganacsatada gobolka Togdheer ayaa sanadihii u dambeeyay ku hawlana hab ganacsiyeed aad u faa'iido badan maxamed siciid gaxnug wararka telefishinka caalamiga ee star magaalada burco